بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن إذا هانتين بخيارتا يا صاحب هذا هو ذا نجلا صعدوا ملكستي وتشوكتن به مجال هذا مقدشة عاصمة الدل كصومالية ورك النجس وجارية وح أي شيء جيان أنا السعودان ده الذي أوجد بي مجا عابستا رئيس الوزراء جمهورية فدرال كصومالية كسي أو سياسيين بدني أي لولن أوجد شيران sidii ay u noqon lahaayeen amaba ugu guuleysan lahaayeen xilkaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa isagana lagu soo warramaya in uu haatan ku guda jiro kulamadii ugu dambeeyay ee ugu xasaasisanaa ee uu la tashi ama wada tashi kula sameynayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaamiyeyaasha kala duwan كسوغن مغالادا مقدشة عاصمادا دالكا سيدو كلاو حا كسوغن مغالادا مقدشة او كاميدا داد كاميدا حويني حسن شيخ محمود او وادا تشيادا دينا عاصو مغا عابستا رئيز الوزارها اللي يلان ايو دامان با مداح دا كلادوان دولدها حبناها كا دولد دا فدرالكا دالكا سوماليا kuwaasi oo madaxweynuhu uu weydiinayo aragtidooda iyo sida iyaga ay la tahay iyo cida ay u arkaan in xilligan adag uu madaxweynaha kala shaqeyn karo xaaladda iyo masalixda guud ee dalka Soomaaliya haddaba iyada oo wada tashiyadaasi ay socdaan laba maalmood oo kaliyana ay u harsan tahay مدحوينة حسن شيخ محمود لنفل ايو ان دالكا سوماليا مالين تا اربعة اه ان او ياشو رئيز الوزاري اياه مسؤوليين تا كسوغن مغالادا مقدشو اي قود درين ايي قباشادا حلقاسي وحا صفكا هوري كغتشرا مدحوينة ها دولاد دا بنتلان مدان سعيد عبدالله داني كان مدى مشرحين تي damac uu kaga jiray qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya balse in ku guuldareystay waxa jira sida ay ku waramayaan ila kala duwan oo ka agdhow madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni kulan xalay muddo saacado ah ay yeesheen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kala warqaateen iskuna xog wareysteen waxna isaga weydiyeen guud ahaanba xaaladda dalka iyo ra'iisul wasaaraha cusub sida ay ku waramayaan ila wareediyadaasi aanu warkani ka soo xignay waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xaqiijiyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni in xilka ra'iisul wasaaranimada aanu waqti xaadirkan isaga u wadin amaba aanu la rabin sidaas daraadeedna waxa uu ka codsaday amaba u soo jeediyay in hawlaha kale ee dalka yaal ee tirada badan ay ka wada shaqeeyaan oo uu ku garabsiiyo waxaana sida xogta aanu ku helayno uu mudane Saciid Cabdullaahi Deeni aqbalay soo jeedinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu kala shaqeeyo hawlaha guud ee dalka iyo sidii guud ahaanba dawladnimada Soomaaliya federaal ah heshiis ah ay u dhaqan geli lahayd maadaama isbeddelka dalka ka dhacay uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni ka mid ahaa hormuudka amaba garwadeenadii muddada dheer u soo dhabar adeegayay dadaalka badanna ku bixiyay sidii uu dalka uga hirgeli lahaa nidaam ku yimaada si nabadgelyo ah dimuqraadiyad ah laguna wada qanci karo haddaba ilaaha warka aanu ka helay sidoo kale waxa ay sheegayaan إن مدحوينة حسن شيخ محمود هاتن كو قد تشيرو إن لتشيادي أو قدن بيجي سيدو أكالي مدحوينة سعيد عبدالله الدني أيا واحا أو لكل ميقار كم دا سياسيين تا أو دا ياشا دقن كا إيا أقون يهن كا كسوغن مغالا دا مقدشا إيا كسو تشيدا دينا عبونت لان كواسي أو أغور بيحيي wixii dhaxmara isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suura galnimada in 8:40 saac ee inagu soo foole in la magacaabo ra'iisul wasaarihii dawladda federaalka dalka Soomaaliya waxa uu u sheegay in wax garadka uu la kulmay mudane Saciid Cabdullaahi Deeni
in ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya ee la filayo in uu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dad gaara ama beel gaara ama bulsho gaara in uu u calaamadiyey balse khiyaarka uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas daraaddeedna waxa uu u sheegay waxgaradka reer Puntland ciddii danaynaysay amaba damac uu kaga jiray qabashada xilkaasi in ay candhuufteeda dib u liqdo oo ay u diyaar garowdo sidii ay ula shaqayn lahayd hoggaanka cusub ee dalku uu yeelanayo iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya kuwaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno xilal muhiim ah ay ku yeelan doonto Puntland golaha wasiirada ee la soo wado kadib marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha weeyaane sida ay dooniba ha noqoto ra-iisul wasaaraha cusub ma jirto shaqsi gaara ama cid gaara oo haatan farta lagu wada fiiqayo waxaa jira xubno badan iyo mas-uuliyiin ama siyaasiyiin badan oo qaarkood ay xilal kala duwan dalka ka soo qabteen qaarna ay suuragal tahayba in ay ku cusub yihiin saaxada siyaasadda in haatan magacdooda la warfinayo amaba ay suuragal tahay in lasoo gudbiyo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel ayaa loo wadaa sidaasi daraaddeed waxa uun xaqiiq ah oo xaqiiqdu ay soo bixi doontaa marka uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya haddaba yaa loo wadaa maxay tahay beesha uu magacaabay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deri waa ka cudur daaranayaa inaan sheegto oo aan soo gudbiyo beesha magaceeda laakiin waa sida annaga xogtana lagu soo gaarsiiyey Saciid Cabdullaahi Deri waxgaradka uu la shiray waxa uu u sheegay in doorkan beesha Absame la yidhaahdo ama ogaadeenba waa sida isagu hadalka u dhigay labadaas ay maaragtaayto yeelanayso ra-iisul wasaaraha oo ay tahay in loo magacaabo madaxweynaha Soomaaliyana uu kula taliyey waa sida annaga xogtana lagu soo gaarsiiyey waxba iska bedeli karaan oo wax badan ayaa maaragtay arrimo siyaasadeed baa jira waa la ishoos geliyaa waa la isa sibir bixiyaa siyaasadduna way furayaal badan tahay marka muhiimaddu waxa ay tahay warka laga soo xigtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deri ayaa waxa uu yahay mar haddii anigu aanan noqonaynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne nin beesha kasoo jeeda u magacaw sababtoo ah federaalkana halis kuma aha maxaan ku idhaahdaayto wanaag mooyaane sharna lagama maaragtaayto rajaynayo kabudlaan ahaan sidaasi daraaddeed waxaan ku qanacsannahay doorkan inaanu wax tartana iyo wax ololo ah iyo wax loolana oo dhinacyo badana inaysan gelin waa aragtida Saciid Cabdullaahi Deri xaq buuna u leeyahay inuu aragtidiisa jeediyo cidda uu la doonayo iyo cidda uu la diidayana inuu caddeeyo waa isaga iyadana aragtidiisa weeyaan oo wax hadda maaragtaayto ba-an namuuna sheegin wax weyn namuuna maaragtaayto soo bandhigin laakiin marka laga yimaado hadallada noocaasa yacni ma aha xaqiiq iyo warbiya kama dhibcaana oo ah hebel ayaan anigu u tanaasulay ama reer hebel baan u tanaasulay ma aha laakiin waa aragti soo jeedin waxayna ka mid tahay aragtiyaha uu aruurinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa iyo si dadbanba uu u qaadanayo cidda uu magacaabayo isaga ayay jirtaa marka laga yimaado intaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beel baa iskale marka la fiiriyo qaabka awood qaybsiga ee waqti xaadirkan iyo sida xilalka loo kala qaatay beel la yidhaahdo Darood ayaa isugu soo hadhay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa choice-ka ama ikhtiyaarka doorashada iskale ma jirto wax la yidhaahdo Absame ama Ogaadeen ama Harti ama Majeerteen ama Mareexaan ama Dhulbahante ama Warsangeli ama Leelkase ama Awrtable intaas isaga ayaa shaqsiga uu isleeyahay wuu kula shaqayn karaa kasoo dhexulanaya laakiin beel si gaara isugu calaamadin karta ama isu maaragtaayto iyadu qoondayn karta ama iyadu isxijin kartaahi waxaan filayaa inaanay jirin sidaasi daraaddeed xubin kaste oo uu magacaabo madaxweynaha loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada beelaha aan magac dhabay ayaan buu ka imaanayaa
هداي مدي سيجارة هدي مدي لو تناسلي مدحونه وما تناسلين هدي إن محنكو إلى هداي تمدي اللي يلي هلا سيو مدحونه هاي كحر أنت هاي عدة أو سينا يو مركا وحن لا هاي ما تشيل كرتو إن عد يدو سيجارة وقون داي سان كرتا أما عد سيجارة وشيان كرتا أما عد سيجارة إن ليه كرتا دور كان وأنا ماركتا إتو نوح إلين يهي لكن والا ليه كرا وردور كان أنا قول لوها بون يهي إيا بالحلقان إن أن أدين كواس إيو أن هبل ودافن إيا أن هبلايو إن بحانكو إلا هذا إتو والا سليه كرا وحوالا كلا مارتا شكشقان إيا والا كلا مارتا قلقرين إيا وحيا لفر بدن بالا كلا مارتا إتو روحان إيا لكن مركز سيدنا باللواحد لو أيا waxa in muhiimadu ay tahay in beesha uu dhex yaalo qof kamida uu in la soo magacaabo nuxurku waa inta ki gaar isusiya ki gaar u damca iyo ki maragtay dhawaha la iidaayo iyo ki yiri kuban u tanaasulayba waxa weeyaan waxaas oo dhan waxa ka muhiimsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah kan isagu iskale go'aanka kama dambaysta ah ee lagu magacaabayo meel kasta oo aad joogtaan ba hadii aan idin dul maro nuxurka warbixintayda aan aragtidaydana raacsaday waxa ay tahay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud la filayo 8:40 saac ee inagu soo foole in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ee hoggaamin doona muddada 4 sano ah ee inagu soo foole xukuumadda dalku uu yeelanayo إن مدحوين حسن شيخ محمود وها وكوكو ذا شرابا للي هي كولا مدي او جودن بي او ذا تاشيغا او كولا تاشيغا يو جودا هامبا مدح ذا كالدوان دالكا دي ايا هانلا هاي حلبا نضا برلمان كالابادا اقل يو ولبا سياسيين تا اغوان ياهانكا او ذا ياشا بدقنكا يا ريكاستا او اسلي هي وها اي كوكو بيرين كارتا ان تلوح قلا سيلو كلمة مدحوين ياشا دولة قبل ديالا aya iyaguna qayb ka ah wada tashiyada madaxweynuhu uu la yeelanayo waxgalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee waxaana la filayaa saacadaha ama 8:40 saac ee inagu soo foole maadaama 15 bisha ay ku egtahay muddadii la filayay yaani ma aha dastuuriyan laakiin muddadii 30 ahayd ee inta badan lagu soo magacaabi jiray ra'iisul wasaarayaasha ay ku egtahay maalinkaasi Arbacada ah ee waxa la filayaa inta ka horeysa inuu soo magacaabo dibna waa uga dhici karaa waana uu ka soo hormari karaa laakiin waa wixii ka bilowda in adigu saacadan hadda aynu hadlayno ilaa maalinka Arbacada ah qadarada kama dambaysta ah sidii la isku yaqaanay ee lagu soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha in waxaan leenahay meel kasta oo aad joogtaan ba tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga waa Galad Xasan oo idin leh fi amaanillaah.